السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وأنا سند أو ذياش قيمة هذا نكون السود هذا برنامج كان لايف ترانس في أبلد كوسو قادنا شيء كوي ودم بيارمها السوق يوروب كجيران فضلا دعوة عادية صحيح من عصب دينا الكي سبسكرايب سار وحامر كوات كوب الله بين أقاسمها كوح دوران بكليوني مسور كلو مع جنينه أي سر اسمه أوبين شيء كذا كو آدم منفز دبا إنه كبير كوح دا برشلونة مسؤول كان وحوش شجع دبا إنه كجر وقت يسودم بيقندراس أهان السوق اللي بيتهم بلد كجها هرسنتاي السوق اللي تنوح وحوش شجع دي إيدوني عن برشلونة كوح حكى يوروب وود بدن تحس إنه مجنس تيد أولي إيران kan hollandeeska laakiin janeen wuxuu sheegay marnaba kooxda barcelona dalab rasmi ah dhankoodu si kasoo gaarin si ciyaarankan looga iibiyo saadarta wuxuu sheegay janeenho oo la hadlay shabakada caanka RMC Sporti in dibay oo lixilaba tan jir uu ka tirsan yahay kooxda milyoone soo kalena aysan jirin meel uu ka aaday ilaa dalab rasmi ah kooxda barcelona uu kasoo gaaro sida la wada ogyahay kooxda milyoone ciyaarankan wuxuu ku doonaysaa 25 milyan oo euro ayadoo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay janeenho inuu hadlo waxa ka dambeeya daawadayaasha qiimaha badan journalista caanka Fabrizio Romano oo inta badan looga bartay حقيقي انه صوت داوعه ايه وحو الشيغة دبعان ام منفز دباي هشيس او لقاره كوح دا بارشلونة افرسونا كونتركتي او صيحايو سوكا لتان وحو الشيغة مسؤول كان ان كوح دا بارشلونة دلب توسو قد بندونت اولمبيك ليوني سيدك كسوقا تان عياليهان كهولنديز كتايدو وناسم كور انتو سن بلاوان حل عراد كان لليغا اسبين سادر تيجانين هو وحو الليه هاي وحبكا مجران الشيغة كو ادن دباي انو كبيراي كوح دا بارشلونة وحو البنوحي كوحرين انو كدوا جي ان دلب رسمي وسوكارو او دنك ليوني اخبالان مركاس ايه دباي فصحي كران داو دي عاشق ما بدا شيكو ينكلا سوق يورب كجر وحاق ciyaarahanka lagu magacaabo Eden Hazard waa hoggaamiyaha xulka Belgium iyo sidoo kale kooxda Real Madrid laakiin waxa la moodaa haatan darajadiisa inay si lumay sababta ciyaarahankan nasiib ma uusan u yaranin labada kulan ugu dambeeyay xulka Belgium ciyaaran tartanka UEFA Nations League inuu hal daqiiqo xitaa ciyaaro sida uu shaac ka qaaday macallin Robert Martinez waxa la weydiiyay sababta keentay in Hazard xulka ugu yaray inuu ciyaarsiin waayo wuxuuna macallinkan ka dhawaajiyay tababarka inay ku arkeen Hazard 100% diyaar inuu sanahan saadarta macallinkan wuxuu yiraahday kulamadan ciyaaran waxa ay kulamo rasmi ah oo caalami ah oo koob lagu tartamayo Hazardna ma uusan bihi kari maadaama uusan fit ahayn sidoo kale macallinkan wuxuu sheegay hadii kulmadani ahaan lahayd kuwa saaxiibtinimo wuxuu ciyaarsiin lahaa 45 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo saadarta Robert Martinez wuxuu u sheegay kooxda Real Madrid inay in badan ka taxadaraan Hazard sidoo macallinkan u sheegay shabakada caanka ee Sardinia Koba wuxuu leeyahay Hazard ma diyaarsano muddo dheer dhaawac ku maqnaay saadarta macallinkan wuxuu leeyahay Hazard inuu ku soo laabto bandhigiisa ugu fiicnaa waqti adag ay qaadan doonta haatan waxay ka dhigantay marka Hazard wuxuu ku soo laabanayaa Madrid asigoo dabcan kulmadii xulka Belgium ciyaaran hal daqiiqo xitaa garoonka la keenin macna sadana taas uu ka jabsan yahay waxayna ka dhigantay bilaabashada liiga Spain in ciyaarahan uusan ka soo muuqan doonin saadadteen waxa cabsi laga qabaa bilooyinka ugu horreeya xilli ciyaareedkan kooxda Real Madrid inuusan caawin karin Hazard maadaama wali 100% uusan diyaarsanayn waxay kaga dhigantay marka xilli ciyaareedkii Hazard uu kalsooni ku qabay inuu dabcan si dardar ku bilaawdo dib u dhac inuu ku iman doono maadaama wali 100% uusan soo kabanin daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala soo qayb ka jira waxa qaybka kooxda Chelsea waxa rasmi shaaca ka qaaday ciyaartoyda kale Hakim Ziyech iyo Ben Chilwell oo xagaagan gacanta ku soo dhigay marnaba inaysan qayb ka noqon doonin kulanka ugu horeeya ee EPL Chelsea isniin tan dambe la ciyaar doonta kooxda Brighton sida la wada ogyahay Hakim Ziyech waxa soo gaar dhaawac dhanka qoobka kulan ee kooxda Chelsea la ciyaarnaadiga Brighton ciyaar saaxiibtinimo ahayd waxaana waqti ahaan kasoo wareegtay 12 maamud koor ciyaarahan dhaawac soo gaar wuxuu soo baxay kooxda dib inuu san ugu soo laaban ilaa iminkana lama hubo waqtiga uu soo laaban doono sidoo kale Ben Chilwell asagana wuxuu qabaa dhaawac kooxda Chelsea waxay kasoo qaateen naadiga Leicester asagoo dhaawacan wuxuu kasoo gaaray dhanka ciribta 4 July kulan ee Crystal Palace wajahan wixii markaas ka dambeeyay ciyaarahan garoomo dib uu san ugu soo laabanin si kastaba ahaatay macna Frank Lampard waxa laga soo xigtay in kay Havertz oo kooxda Chelsea ku cusub kulankiisa koowaad uu ciyaari doono maadaama ciyaarankan 100% u taam yahay sidoo kale tan waxa ka garab ciyaari doona ciyaarahanka Jarmalka Timo Werner oo kooxda Chelsea mar hore sal dhigtay waxay ka dhigantay marka Hakim Ziyech iyo Ben Chilwell kooxda ku cusub toddobaad kale sugan doonaan inay shaxda koowaad ee Blues ka soo muuqdan sida haatan laga soo xigtay macallinka Chelsea dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale xiisaha leh suuqa Yurub ku jira waxaa qayb ka ciyaarahanka Ingiriiska galabka bidix ka ciyaara Dan Rose wuxuu xaqiijiyay kooxda Spurs inuu isaga tagi doono ciyaarahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareed kor wuxuu amaa kula jeeyay kooxda Newcastle United heshiiskiisa amaa markuu soo idaado wuxuu dib ugu soo laabtay Spurs laakiin waxaa la sheegay haatan inuu isku dhacay macna Jose Mourinho saadarta wuxuu sheegay Dan Rose waa markii labaad ayuu ka dhawaajiyay macna Jose Mourinho isku dhacayaan ciyaarahankan wuxuu sheegay kooxda Spurs inuu sii joogi doono hadii uu sii joogana wuxuu sheegay in mustaqbalkiisa ciyaarta halis uu gali doono Dan Rose wuxuu rabaa qayb inuu ka noqdo ciyaartoyda xulka Ingiriiska xagaaga dam u matali doona tartanka qaramada Yurub saadarta wuxuu rabaa inuu dib ugu laabto kooxda Newcastle United oo diyaar u heshiiskiisa joogti inay ka dhigan saadarta sodon jirkan tayada wanaagsan qandaraaska kula jira Spurs waxa kaga harsan 12 bilood toddobaad kastana wuxuu qaataa 65 kun oo bond wuxuuna ka dhawaajiyay marnaba inuu san ka hoos shaqeyn doono Jose Mourinho saadarta waxa soo ilaan doonta 13 sano ciyaaran Dan Rose ka tirsanaa kooxda Spurs oo waayo kala duwan ku soo qaatay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez oo goosh u qabtay kooxda Arsenal wuxuu niyadda ka jabiyay macallin Mikel Arteta kadib markii loo bandhigay contract cusub iyo qandaraas kordhin ciyaarahan wuxuu sheegay inuu isaga tagay kooxda Arsenal si ugu biiro kooxda Aston Villa oo boos joogta u ballan qaaday iyo sidoo kale
mushaar heer sare oo ka badan midka Arsenal haatan uu ka qaato. Sidoo kale tan Emiliano Martinez 27 jir hamigiisu wuxuu yahay inuu noqdo goolayaha koobaad ee xulka Argentina. Si dabcan taasi ugu soo ragashan Arsenal ma sii joogi karo maadaama macallin Mikel Arteta uu sheegay goolayaan inuu la tartamo Bernard Leno. Sidaa darteed Aston Villa u ballan qaaday boos joogta. Aston Villa markaan waxay bixin doonaan lacag gaaraya 20 milyan oo pound oo ay kooxda Arsenal ku doonayso Martinez, ayadoo maalmo ka hor laga diiday kooxda Aston Villa 15 milyan oo pound. Sidaa darteed shabakada caanka ee football London waxay daabacaysaa Emiliano Martinez wuxuu ku biiray xagaagan ciyaartoyda Arsenal isaga tagayaan. Gunnerskan waxay dul dhigeen 20 milyan oo pound. Aston Villa lacagtaas soo bixinaya si ay kaga faa'iidaystaan goolayaan tayada wanaagsan maadaama Arsenal si fiican u caawiyay xil ciyaareed karo qiimihiisa dambe si gaar ah ugu xasan doono guushii uu gaarsiiyay tartankii FA Cup-ka u qaaday. Hadaba Arsenal maxaa u ayaa kooxda Arsenal haatan waxay haystaan fursad qaali ku qaadan karaan goolayaha lagu magacaabo Alphonse Aurelia oo kooxda Paris Saint-Germain soo fasaxayso. 27 jirkan wuxuu iman doonaa Arsenal asagoo la tartami doona Bernard Leno. Wadayaasha qiimaha badan weli waxaan bartaan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update. Waxaan soo qaadanaynaa kooxda Real Madrid ugu dambeyntii ka tanaasushay qiimaha ay ku doonayso ninka lagu magacaabo Gareth Bale. Haatan shabakada caanka ee Marca waxay daabacaysaa Real Madrid inay aqbali doonto qiimaha ugu sarreeya oo ay Bale ku doonayso inuu yahay 22 milyan oo pound. Qiimaha ugu hooseeya dabcan ay ku fasaxi karaan waa dabcan 20 milyan oo pound. Waxay ka dhigantahay marka Madrid inay ka qoysteen ciyaaryahankan Wales ka dhibaatada ku haya. Sababta Madrid qiimaha jaban ugu fasaxay ninka lagu magacaabo Bale oo qandaraaskiisa 2 sano ka harsan waxay tahay in mushaar waliyo ka qaato sanad kastana wuxuu ka qaataa 15 milyan oo pound asigoo aan kooxdu waxba u qabanin. Hadaba waxaa la sheegay kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Tottenham Hotspur hore ugu ciyaar jiray Gareth Bale labadan kooxood marka ay u soo jeesteen fariinta ka soo jirtay kooxda Madrid oo ku aadan inay ku fasaxayaan Bale 22 milyan oo pound. Sidoo kale ciyaareenkan waxaa la sheegay marka ay ka go'antay Premier League inuu ku soo laabto waliba wuxuu dhimi doonaa mushaarka walida uu qaato taasi oo dabcan fursad u noqon karta Manchester United Ismaël Smith-kii uu doortay xiddigan inuu si weyn ugu faa'iideeyo maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda caalamka ugu tayada wanaagsan ku wada garbaha bidix ka ciyaaran. Sidoo kale macallinka xulka Wales ninka lagu magacaabo Ryan Giggs maalmo ka hor Gareth Bale wuxuu ku booriyay ama uu kula taliyay inuu kooxda Real Madrid isaga tago oo Premier League dib ugu soo laabto maadaama laga doonayo Bale xilli ciyaareedkan si joogto ah inuu u ciyaaro si xagaaga dambe xulka Wales uga caawiyo inay koobka qaramada Yurub wacdar ka dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale rasmiga jira waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona waxay si rasmi ah shaaca ka qaaday ciyaareenkeeda Francisca Samuel Umtiti inuu kasoo kabtay xanuun coronavirus kadib markii 2 toddobaad uu karantiil ku jiray. Umtiti wuxuu qayb ka ah ciyaartoyda kooxda Barcelona dhawaan uu ku dhacay xanuun COVID-19 laakiin haatan Barcelona waxay shaaca ka qaaday ciyaareenkan in lagu sameeyo baaritaan saddexaad haatanna 100% uu soo kabtay wuxuuna kusoo laabanayaa tababarka kooxda. Macallin Koeman midaas uu soo dhaweeyey maadaama macallin Koeman uu doonayo xil ciyaareedkan uga faa'iideysto Umtiti oo u muuqda ciyaaryahan 100% kasoo kabtay dhaawac uu qabay. Dhawaanahan ciyaareenkan wuxuu waa saaxiibu dhaawac laakiin seasonkan wuxuu kalsooni ku qabaa isbeddelka kooxda ka dhacay inuu u horseedi karo kooxda boos joogta inuu ka helo waa haddii dabcan macallin Koeman uu ku qanco ciyaaryahankan bandhigga uu gudaha garoon ka samayn karo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda FC Bayern Munchen waxay haatan si rasmi shaaca kaga qaadeen ciyaaryahanka Croatian-ka Ivan Perisic inuu kooxda isaga tagay dibna ugu laabtay naadiga Inter Milan. FC Bayern Munchen waxay baraha bulshada dabcan ugu mahadceliyeen ninka lagu magacaabo Ivan Perisic oo ay kasoo qaateen sawir. Sidoo kale tan waxay ugu soo qoreen mahadsanid waxaana sawirkan ka muuqdo Perisic oo heysto saddexda koob oo xil ciyaareedkan FC Bayern Munchen la qaaday UEFA Champions League, Bundesliga, DFB Pokal Cup-ka. Ciyaaryahankan 22 bilood ayuu kooxda FC Bayern Munchen amaah kula joogay kadib markii xagaaga hore kasoo qaateen Inter Milan ayagoo bixiyeen 4 milyan oo euro. Haatan waxaa la FC Bayern Munchen bixiyay lacag gaaraya 15 milyan oo euro wayna iska diideen. Saadarta Ivan Perisic wuxuu dib ugu laabtay kooxdiisa Inter. Baraha bulshada waxaa ka socda kaftan oo la leeyahay dabcan FC Bayern Munchen ciyaartoyda kale Coutinho iyo Perisic amaah ku qaadatay kadib waxay ku qaadatay saddex koob ugu weyn Champions League kadibna iska soo celisay. Saadarta waxaa la marka Munich waxay taqaanaa sida ciyaartoyda looga faa'iideysto. Haatan ciyaartoyda markay koob ku qaadeen kooxood ayaa dib ugu celshay. Wadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale suuqa Yurub ku jira waxaa qayb ka ciyaaryahanka Nigerian-ka tayada wanaagsan Victor Osimhen ee garbaha ka dul weerarkana ka ciyaar ka dhawaan wuxuu ku biiray kooxda Napoli oo 54 milyan oo pound kaga soo qaadatay kooxda Lille kadib markii wacdar uu ka dhigay French Ligue 1-ka. Hadaba Victor Osimhen wuxuu shaaca ka qaaday inuu iska diiday fursad ugu biiri karo kooxda Manchester United asigoo diiday inuu dabcan la tartamo Odin Ighalo oo kooxda Manchester United ku sugan. Sida uu shaaca ka qaaday Victor Osimhen walaalkiis oo aad iyo aad ugu dhow ayaa wuxuu sheegay dabcan in Victor uu heystay Janis ugu biiri karo Manchester United laakiin United wuxuu isaga dhaafay inuu dabcan ogyahay inuu ku sugan yahay saaxiibkiis Odin Ighalo. Andrew Osimhen oo la dhashay Victor Osimhen wuxuu sheegay dabcan Victor inuu aad iyo aad u tixgeliyo Odin Ighalo. Sidoo kale tan xulka Nigeria waqti fiican ay ku wada qaateen ayna ku adkeed inuu kooxda Manchester United ku biiro kadibna Ighalo culayska ku sii kordhiyo asagoo sheegay dabcan haatan Ighalo culays inay ku hayaan weeraryahanada kooxda Manchester United ku sugan. Victor Osimhen xulka Nigeria ilaa iminka wuxuu ciyaaray 9 kulan asagoo xulkan ku soo biiray sanadii 2017 wuxuu u dhaliyay 4 gool. Haatan waa cusub wuxuu kaga bilaaban doonaa Italian Serie A maadaama kooxda Napoli lacag adag ku qaateen waxaana dabagal xoogan ku hayaan qaar ka mid ah kooxaha Premier League ugu caansan sida Manchester United, Arsenal, Liverpool, Spurs iyo kooxo kale. Laakiin wuxuu ku qancay kooxda Napoli oo lacag adag ku iibsatay
xagaagan daawadayaasha qiimaha badan Anton Griezmann ugu dambeyntii si rasmi wuxuu kaga hadlay mustaqbalkiisa ciyaaradda wuxuuna gabi ahaanba meesha ka saaray sheekooyin ku aadan isaga tagay kooxda Barcelona Griezmann ayaa dabcan la hadlay shabakadaha kala duwan wuxuu yiraahday haa dabcan kooxda Barcelona ayaan sii joogi doonaa sidoo kalena wuxuu yiraahday waxaan wada hadalnaa macallin Koeman oo ii muujiyay kalsooni ballaaran inaa kooxda boos joogta ka heli doona mar uu la hadlay shabakada lagu magacaabay MSGs wuxuu Anton Griezmann sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Barcelona sidoo kale tan wuxuu sheegay kalsooni ballaaran uu ku qabo kooxdiisa inuu caawin karo iyo macallinka kooxda ku cusub ciyaarahankaana wuxuu sheegay inuu la yaaban yahay sababta keenay asagoo 12 bilood kaliya kooxda Barcelona la joogo in shabakadaha ay qoraan kooxda inuu isaga tagayo wuxuu sheegay xaalad ahaan inuu wanaagsan yahay jawi ahaan uu faraxsan yahay maadaama waqti fiican la soo qaatay haatan xulka Faransiiska wuxuuna isku diyaarinayaa kooxda Barcelona inuu xil ciyaareedkan caawiyo sidoo kale Anton Griezmann wuxuu qirtay xil ciyaareed kooxda Barcelona aad iyo aad inuu ugu adkaay maadaama ay la kulmeen guul darooyin badan laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay xil ciyaareedkan cusub inaan isbeddel cusub la imaano kooxdan aan guulo gaarsiino daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale xiisaha leh suuqa yurub ka jira waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Christian Pulisic wuxuu qaatay mas'uuliyad weyn kadib markii uu doortay inuu xirto nambarka 10aad ee kooxda Chelsea wuxuuna nambarkan kale wareegay ciyaaryahanka Brazilianka William oo dhawaan ku biiray kooxda Arsenal kadib markii qandaraaskiisii kooxda Chelsea uu soo ilaaday Christian Pulisic xil ciyaareedkiisii kooxda Grand Stamford Bridge wuxuu ahaa mid qurux badan sababtoo ah kooxdan wuxuu ciyaaray 34 kulan wuxuu dhaliyay 11 gool 10 goolna caawinaad ka geystay dhammaan tartamada kala duwan haatan waxaa loo xiray nambarka 10aad ee kooxda Chelsea si shabakada Athletic ay soo daabacday waxayna ka dhigan tahay in dabcan uu geli doono booskii uu banay Hazard sababta loo keenay markii hore waxay ahayd inuu dabcan la wareego doorkii Hazard uu banay Hazard ayaa lagu yaqaan nambarka 10aad soo kale kooxda Chelsea ciyaartoyda caanka ee nambarka 10 u qaateen waxaa qayb ka ah ama xusikana inay ka mid yihiin Juan Mata Joy Cole Mark Hughes iyo shakhsiyaad kale oo caan ayaa kooxda Chelsea nambarka 10aad u qaateen Pulisic sidoo kale wuxuu kasoo kabtay daawadayaasha qiimaha badan dhaawacii uu qabay wuxuuna diyaar u yahay toddobaadka dambe inuu kooxda Chelsea ka caawiyo kulanka ugu horeeya oo la ciyaari doona kooxda Brighton in kooxdiisa guul uu gaarsiiyo waxaan leenahay nasiib wacan Christian Pulisic oo doortay nambarka buuxa ee kooxda Chelsea inuu xirto xil ciyaareedkan hoggaamiye kooxdan u noqdo daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale suuqa yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay gacanta ku soo dhigan wiilka 16 jirka ee mustaqbalka wanaagsan ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho kaas oo ka tirsanaa akademiga kooxda Atletico Madrid Garnacho waxaa daba gal ku hayay kooxaha ay ka mid yihiin Real Madrid Borussia Dortmund iyo kooxaha kala duwan laakiin wuxuu doortay garoonka Old Trafford inuu ku biiro si uu dabcan waayay si ciil halkaas kaga sii wato kooxda Atletico Madrid waxay ku tilmaameen gacantooda inuu ka baxsaday Diamond maadaama wiilkan la soo barbaarinayay saas darteed haatan wuxuu gacanta u galay kooxda Manchester United Alejandro Garnacho oo lagu kalsoon yahay garoonka Old Trafford waxa uu ku soo kordhin karo laakiin ogaada daawadayaasha qiimaha badan wiilkan waa 16 jir oo ma soo gali doonto kooxda kowaad Manchester United oo sanu qayb kaga noqday waxaa lagu dari doonaa akademiga kooxda Manchester United nasiib aan u rajaynayna wiilkan Manchester United doortay ayadoo kooxaha kala duwan dabagal ku hayeen ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kooxda Manchester United waxa ku soo gabagabeynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek ayaa markii ugu horeysay rasmi u imaaday xarada tababar kooxda Manchester United waxaana ku soo dhaweeyay xarada macallin Ole Gunnar Solskjaer isoo kala kabtan kooxda Manchester United Harry Maguire ciyaaryahankan ayaa ku faraxsan inuu doorto kooxda Manchester United dhawaan kaga soo qaateen naadiga Ajax 40 milyan oo pound 3 jirkaan tayada wanaagsan kooxda Manchester United waxa lagu kulsayn wax walba inuu ku soo kordhin karo asigoo haatan ka qayb qaatay kulamadii ugu dambeeyay UEFA Nations League oo uu ciyaaray xulka kubadda cagta Holland ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Ajax wuxuu ka soo tagay asigoo ugu ciyaaray 175 kulan wuxuu u dhaliyay 41 gool 34 goolna caawinaad ka geystay waxaana xasuustaa xilli ciyaareedkii 2018-2019 inuu kooxda Ajax kula guuleystay horyaalka heer kubadda Holland soo kalena uu ka caawiyay kooxda Ajax inay soo gaaraan nus dhamaadka UEFA Champions League haatan waa cusub ayaa kaga bilaaban doona Donny van de Beek garoonka Old Trafford nasiib aan aleena ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo doortay kooxda Manchester United inuu ku biiro guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasan ku soo eedeynaa fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinalkayga subscribe saar like iyo share iyo commenti ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh